marka la helo warshado soo saara shayada dalka looga baahan yahay waxaa laga maarmaa walxo bannaanka laga soo waaridi jiray. Hidig Boat Factory warshadan soo saarta doonyaha iyo haamaha biyaha lagu kaydiyo waxa ay ku taal magaalada Bosaaso. kasakow inay barbaartan u samaysay shaqo abuur haddana 17 sano waxa ay soo saareysay doonyaha oo dhowr nooc ah, haamaha biyaha lagu kaydiyo oo kala mug weyn, talaagadahan qabowga xijiya oo ay dheer tahay dayactirka gaadiidka badda. Salaad Aadan Cali maarayaha Hidig Boat Factory waxa uu warbaahinta daljir uga waramay asaaskii warshadan. markii ay aragtay shirkadu baahida maaragtay loo qabo bannaanka doonyaha bannaanka laga dooranayo oo gudihii wax baahi xalinaya aan lagu haynin baa waxa lagu fakaray in halka warshadan la furo si baahidii dibadda loo xaliyo doonyihii dibadda looga baahnaa laga haqabtiro dadka oo gudihii maaragtay lagu baahi tiro. hawshaas marka 2003 baa la asaasay ilaa hadda xilligan aan joogno caadi bay u shaqeynaysay, marba mar ka dambaysa wax soo saarkeeda way kordhinaysay, baahidii bannaankana inta badan waa haqabtirtay ilaa xad. doonyaha oo Yemen iyo Imaaraadka laga keeni jiray wax hadda la doonta male, doonyo quality fiican oo tayo leh oo kuwii bannaanka laga keeni jiray inay ka tayo fiican yihiin maana aan ka tayo yareen baa la keenaa, waan sameynaa aad baa marka baahidii ay wax qabtirtay. maarayaha warshada Hidig Boat Factory waxa uu faahfaahin ka bixiyay faa'iidada agabka ay soo saaraan, noocyada ay u kala baxaan isagoo oo dul istaagay baahiyihii bannaanka loo aadi jiray oo ay baajiyeen. waxaa dheer doonyaha haamanka ayaguna taangiyada biyaha aad aragteen sida hadda soo sawirteenba oo kala nooc ah, kala size ahna waa la sameeyaa oo biyihii maaragtay gobolada fogfog iyo tuulooyinka iyo meelaha aan ceelasha lahayn baa loo qaataa oo biyihii maaragtay lagu haqabtiraa dadka baahidoodii lagu tiraa. waxa kaloon sameynaa talaagadahan maaragtay ice boxyada wax la yiraahdo termuusyada qabo barafka lagu kaydiyo oo kalluunka maaragtay markii wax soo saar ku bato ilaan doon walba talaagad bay leedahay wixii ka bata si loo kaydiyo. talaagadahaasna ayadana waa sameynaa. talaagadahaas marka baahidii kalluunka awl aan ugu talagalnay maahana baahiyo kale dabooleen oo wadanka ka jirtay oo marka anaga aan noo muuqan markii hore waa caanaha gobolada laga keeno. talaagadii baa la qaadanayaa ice boxkoodii barafkoodii ku qaadanayaan, caanihii bay ka keenayaan gobolada maaragtay ka durugsan Bosaaso, caanihii bay ku keenayaan ayagoo fresh ah baa la keenaa oo halkan laga cabaa. ayagana waxay noqotay faa'iido kale oo ice boxyada aan sameynay laga faa'iiday. inkastoo buuqda wax soo saarka warshadu uu ku yaal magaalada Bosaaso haddana waxa adeeg u gaaraa deegaamada kale ee Soomaalida. Garowe waxaa ka furan goobtan laga helo agabka warshadu ay soo saarto oo ay ugu badan yihiin haamaha kan oo loo soo dhaweeyay bulshadii baahida u qabtay. marka kaliya hadda Bosaaso kaliya kuma koobnin wax soo saarka iyaga ilaa maaragtay Somaliland doonyaha waa naga gataan. xagga Kismaayo laftigeedu maaragtay doonyahan ka soo sameynay oo mashruuc maaragtay aan ka helnay qandaraas aan qaadanay faw ayna siisay ilaa 16 doon baan ka sameynay Kismaayana. wixii gobolada dhexdhexe oo maaragtay Hobyo iyo nawaaxigeeda ilaa Puntland goboladeeda xeebta ku hareeraysan Somaliland inta wax soo saarkeena uu gaaraa. Puntland waxa ku taal badda ugu dheer dalka, deegaamada ku yaal xeebaha kalluumaysatadu ku nool yihiinna kama maarmaan dayactirka gaadiidka biyaha ku safra. Hidig Boat Factory shaqadaasi ma mooga muhiimadeeda. jira maaragtay farsamada iyo doonyaha loo baahnaa inaan ka baahi tirna kaliya ma aha wax qabadkeenu xagga beer gareentana dayactirka doonyaha markay soo xumaadaan dayactirkana maaragtay si aad ah baan ugu sameynaa. waxyaabaha lagu reestay oo dadka aad u anfacay bay koow ka tahay markii laga reebo doonyaha loo sameynay dayactirkiina waan ka qabtirnay oo doonyihii baan wax qabtirnay, doonyo badan baan wax qabtirnay oo maaragtay aan u dayactirnay oo cilada ku timi ama meel yani intuu qarar iyo wax ku dhufto dilaac ku imaanaya ama wax go'aya ama dagaysa waxyaabo badan adiga burbur badan ku imaanaya baan dayactirnay. taa iyadana wax soo saarkii ugu badnaa oo anaga aan qabanay ka mid tahay. ardaydan culumta badda ka barata jaamacadda bariga Afrika wixii itusa waxa ay ka helaan halka. isticmaalay halkan ayaa saliid ayaa laga wadayaa. halkan waa geyrarkii moogta wuxuu leeyahay forward iyo waxa weeye coastan iyo cohen. waxa weeye coastan waa ka cohenkana waa horay. Cabdullaahi Jimcaale Siciid oo ka mid ah ardaydaas waxa uu u bogay habka ay u heleen
wixii casharada lagu siiyey oo itusa halkan aan joogno maanta waxa weeyaan waa warshada waxa weeyaan doonyaha ee Hidig waxa weeye Hidig aad iyo aad bay u mahadsan yihiin waxay naga caawiyaan practicalka inaan aragno yani matooradii iyo dooniyihii yani wixii fishinka la xiriira ay naga caawiyaan aad iyo aad baan u mahadsantihiin salaam alaykum talaabadan wax soo saar ee lagu samaynayo gaadiidka badda iyo haamahan biyaha lagu kaydiyo ee aan caag ahayn waxa uu arka faa'iido weyn dadka cilmiga badda yaqaan warshada Hidig waxay ku guuleysatay ilaahay markiis ilaahay fadligiis inay samayso nooc kasta oo loo keeno design-keeda inay noo samayn karo haddaan maanta huurihana loo sameeyo oo aan way noo samaynaysaa haddaan maanta dooni waan u baahanahay 20 tan 25 tan 30 tan oo aan kalluun ku geysano Yemen way noo samaynaysaa marka waxa way aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan ka soo qayb galno waxa way de kulli badeeluna waa qani Mohamad Hassan Dhalo warbaahinta Daljir magaalada Bosaaso